kulan waara wanaagsan daawad yaal idil ahaantiinba meel walba oo aad dunida ka joogtaan iyo si walba u muuqa iyo maqalkaygu idiin soo gaarayo ku soo dhawaada warka telefishinka soomaali cable halkani waa xafiiska wararka telefishinka soomaali cable ee muqdisho waxaan ahay maxamed cismaan daahiye qodobada aad daawad doontaanna waxaa ka mid ah taliska ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed oo sheegay in duqeyn ka dhacday gobolka jubbada dhexe lagu dilay saraakiil ka tirsan al-shabaab mudaharaadyo ka dhacay magaalada jigjigo oo laga soo horjeeda masjidyo dhowaan lagu burburiyey dhulka ay amxaarada degto taliska ciidanka somaliland oo gacanta ku soo dhigay askar ku eedeysneyd faldambiyeedyo iyo sidoo kale bangiga dhexe ee soomaaliya oo soo saaray awaamiir la xiriirta dhaqdhaqaaqa shirkadda sarifka internetka ee loo yaqaano forkista qodobada iyo qodobo kale ayaad daawo doontaan balse marka hore